madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan iyo qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay saddexda xisbi iyo komishanka doorashooyinka taasoo lagu gorfeeyay sidii go'aanka madanbeysa looga gaari lahaa waqtiga rasmiga ah ee la qabanayo doorashada madaxtooyada kulankan oo saacado badan qaatay markii uu soo dhamaaday waxa warbaahinta faafahin ka siiyay ujeedada kulankani iyo wixii laga wada hadlay madaxweyne xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici fasaxnay shir oo dhana komishanka qaranka saddexda isbi qaran ama saddex musharax iyo madaxweyne iyo madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka oo xukuumadda matalayay shirkaasi waxaa lagu lafgurayay xaaladda maanta ay haysata oo dadka wada qabtaan waxaan si kooban ku sheegaynaa in go'aanka shirka la isku qaatay uu yahay kow oo la isla gartay sidii horeba isku garteen saddex musharax ama saddex xisbi qaran isla garteen in dalka duruuf adag u galay oo abaar adag dhacday saas darteedna aynan suurtagal ahayn in doorashadii inoogu muddaysnayd isha saddexaad ee sanadkan 2017-ka 18-keedii inaan waqtigii loogu talagalay duruufaha xagga alla ka yimid awgeed aynu u qabsoomaynay taa waa madaxweynaha uu la waafaqay saddex xisbi qaran hore ayuu isla waafaqsanaa waxaa kaloo la isku waafaqay in mar labaad komishanka qaranka iyo saddex xisbi qaran iskula soo noqdaan iyadoo qolo walba dhankeeda kasoo baaraandegayso si aynu mar labaad inoogu noqon karaa kuf muddada ugu habboon ee maarta lagaga bixi karo xaaladda adag aynu galnay. Sadarkaa VTV-ga caalamiga Kalsan Hargeysa.